وبحر كتا قرانا يا وحا هيك يا ورياش محل قرانا يا موحم وارباح كان دير ديرته وجيدها عليا سي لو قلص وسون حل غاري ماي ويوم محل هيسان محل هيسان محل رياش محل هيسان يا شيدي يغو ورك يغد بنيان ادو وينها يغد بنيان ادو ما غد بن ما يان اني اسكي تك مسني انا كا هادلين ده هذا الوي هذا انا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسن دا وضياء شهيدة قيمها هي قدرين تمضنو إن ومركلة يموغال عصوب تمحانها عبد ولدتكم حين قسو قايين إن دتكم إن بلن برانك بين قسو قايين قلبتي برانك وصوودنا برانك قسو دوي هاي بحاوي إن واد أغان دونتان إن وضياء ووحان كويري عصوب بعد ما أنت أركي دونتان بلنك هاي يددك بايني كلا لحباحنا ما تهلك ويحي كدعا تبدن بي مركي برنامج كده مالك ويعني كما عيسى يعني شيء دون ان شاء الله هادي وداون دونتان ان شاء الله انغو دن اينو ودا داون waxaan filnay kulay su'aalaha ay keentay suu'is aad su'aalaha oo adag oo dadka inta badan ay xujooyin u wayaan bay u badan tahay markaa waxaan rajaynayaa su'aalo igu soo aadi doona inaan ku nasiibsan doono insha Allah inta Ibrahim iska daawanaysay suu'is iyo su'aalaha bal maxaa kugu yaab badnaa su'aalihii aad kugu badnaa hadda ima nood gareysna laakiin waxa fiican lahayd su'aalaha way nood bay igu qornayeen amaanta aan ka hor imaadaan oo suu'is su'aalaha jawaabood u haya amaan wax ka siina tabeen aad iyo walaal aniga ila hadal maxaa sheegaysaa hay waxaan ku wixii aan adaga duubtay meey xageed geys waxa ma taa hadal haadir waxa ka duuto soo saaray meesha hadal ayo ayo su'aal ku jiyo soo aragtay aniga ila dizaad walaal barnaamij ana ku idin adiga barnaamij sawada su'aal barnaamij ka yagaan ku idinina kii waa yaa taa kii waa su'aasha buuxda kale ayo walaal soo daa ka tagay ay dhabayso barnaamijkii aan aniga iga duubtay xageed geys soo barnaamijka ma taawan xageedka xagee ka taawada ma baa soo gelinay waa soo gelin kuriga ku waalana iska tagay No. Waa ku dhawaa laakiin barnaamijka iga dhaadhac wuxuu yahay iyo wuxuu ku saabsan yahay. Hadda waan ku sheegay barnaamijku waa aqoon guud, waa diin iyo maadi. Qof wax laga dhaadhaciyaa. Maxay? Hadal u kaadaan. Ninka maxaa karta? Maxaa soo galay? Ninka maxaa karta? Ninka waxa aad ugu jiraan sawir. Ninka maxaa ka galay? Waa soo dhaw. Waa galay. Baa yahay. War bal u kaadaan. Bal u kaad maxay tan iyo? Naags burga wad iska xiri. Waxaan ma garan sawirta waxaan kiimika ku jirtay. Farad uu maasa staayna. Maasa soo walaal macaan maasa si. Adiga adeer macaan. Walaal day. Farad iga in adeer Nabii Maxamed ku salli horta. Sallallahu alayhi wasallam. Walaal macaan. Fiiri. Walaal adu xuma qalaad iyo laftiga wax fahan. In aad degdeg in moogta. Xaqtaadu walaal. Barnaamij la yeyna walaal macaan dad ka xishood. Waxaan aad ka u gelin sabab. Waxaan naga durugo halka iska qof aan marayo. Walaal nin baa wareysanaya maxamed. Nin maxay? Nin ku nin uma jeedin. Ma ya deenika waa u jiraan oo nin baan nahay walaal macaan anaga aan xaqeerin anaga. No. Iyo waxaan kaga yimid dhuuxa hoose. Haye. Ma suuga anagu dadtayada aanu sheegnaa oo anagu xaaladaha nala soo dirsan aanu sheegnaa. Haye. Roob fiican baan helay. Haye. Roobkiina dirindir baa ku dhalatay. Haye. Xooluhu inta ay cunayaan. Haye. Inta bahal ku cunayaan, inta bahal ku cunayaan badan. Haye. Waxaan deegaankeen. Waa deegaanka bixin ka hooseeyaa waa dhuuxa doodida. Haye. Dee waxaan ku codsanaynaa dadweynaha iyo magaalada iyo dadka iyo wariyayaasha waxaan ku in gurmad la soo gaaro. Oo bahal ka garanaya waxaan. Haye. Yaa. Wariyayaasha maxay ka garanaya? Waxaan war bahalkan dirindirta oo geedaha cunaya si loo galo soo suun xal laga gaari maayo. Wayuu maxay haystaan? Maxay haystaan? riyash maxay haysay ayashiidi iyagu warkay gudbinayaan adduweynaha ay gudbinayaan adigu ma gudbin maayaan aniga iska tag meeshni anaga ka hadlayna dee hadal way hayo marka madirin diirta la dirayaan diirtaas xoolihii bay cunasa geedihiina waa cunasa haye dee xaaladeedu wallahi si xun bay geedaha u wada horta ninka ugu weyn baa waa haye u kaad walaal horta u kaad ninka aan la hadlay walaal ka hadal adiga waxa iga maqan aniga diirin diirta geedihii la asatay baan ugu ka warbixinayaa anaga qurcaba xaafadeed horteeda ka soo baxay haye qurca haye taasan ka cabaneyna war qurcadi cabashada war qab u yeesha xoolaha daaqa sooraan baa sheegay adiga waxba ku dhiman ya sooraan baa sheegay waadirti magacayda hore loogu dhigay horta baan iska badhix go'an dhul baaba ka shitaaye markii waan dhameeyay anigu ninka bal ka wareysay maxay kaale horta inaa is wareysanayne Soomaad dihin maxaa ku jiraa dirindiirta waxa dirindiirta la yiraahdo wax ka daran baa jira ma garatay
هاي برنامج هراء أو قريب قادم جرها كم عصبي؟ سامر كسؤال شو اللي بودي ما كجوابت مركي مر هراء اللي بودي كمان جوابين هاي وسؤال أذك بيوهيد جاي ذا تدك صح إذا والله واحد كوري أبدا واحد سويس أنا نكن قاون سك داي وانك قاون تتكادر ورئيسه ورد كادر ورئيسه برنامج ما كشرنا ولا وهاي والله تتكادر ورئيسه بالله يوم كدر يوم نكاد ورئيسه نسأ بالله ليه كده كذا ويا مجلس الإلهي وحنا كشيء جنيو سيلا ما ولا انا كاغر بالواي سؤال سوق سوق ماي سوق برهام سوق نو سوق هتجن ولا واي هي هتجن سؤال شو واحد كله هذا كنت بقى او كان برنامج ما نو سوق انا سوقت هي هي انا كوريسو هي walaal macaan aniga ninka aan ku agi saagi karnay saad ana ku agi saagi karniga aan waa shaati xitaa u laabin yahay ma yara macaan waa u jira qab dagaal ugu yaraan yahay qab dagaal ma dagaal baa ku jira dagaal ku jira dagaal kuma jirnay su'aash maxaa weydiinaysa ninka aniga weydiyo horta walaal macaan u kaad adiga horta maxaa birta agtaagantaa birba agtaagantaa intaas dagayso walaal qali walaal macaan saagay سي وحيقه هان لاين بو عادي بان هان ها بيستوز وينون بطل بيستوز ما هو البقل هنا صح صح معنا عقلي انا احنا ودينا كان نقعد دابي واش كيف دابي ما الحين معنا وقت ما كنت معنا يا كالي وقت ما كنت واصح وقت انا وصعد والله داني هذا برنامج سمول انا احنا ودينا كان انا ورين ورك هاني وبحاني ما نحتاج لا خاطر توي ولا سؤال يا داني يا داني انا ودينا سؤال سي غدا غرينا ولا سؤال No. ورياد الروايه ده اللي قلت له يا نعسوي فناتك نير وايد
su'aashu waxa ku leedahay wax markii la jiido mar walba si yaraada wax markii la jiido markii la jiido mar walba si yaraada su'aalaha marka seen laakiin hadii lagu weydiiyo waad ka jawaabi kartaa waa ku jawaabi karaa Bayern Munich calaamadeen inta laga bidiyo qolada wiiyeeda subaxda loo yeegay waxaan iyo caabteed qari laakiin waxaan rabaa inaan socdo barnaamij walaal waxaan caabteed barnaamij aan socodayna barnaamij haye barnaamij aan socdo barnaamij leen waxaan caabteed horta qariniyo magaalada ka qari waxaan caabteed
باير مدش بس سوق هذا سو استاي ماي لما ودين وان كرتي مركا حدا نصيب ويا النساي لو ودي واي هي صح ان سواشو حسان سواشو وحا كل هذا وح مركي لا جيدو يراده وا باس وا باس ها باس انا ما كاهر شيغني دي انا كاهر شيغ وح مركي لا شيدو انا كاهر شيغ ولال ودا واي هي انا كاهر شيغ وحا وي مركي وح لا شيدو سوماها باس دي مركا شورتا يا حتى دي انا سو قادن ماي waxaan xabeer mahayn baa su'aal aan ka ana jawaabta bixiyay su'aal gal wal wayahay kaal aad u maayo gal wayahay su'aashii lacagba ku waratay su'aal baa ismi diniya iimaanka laga qaadiyay arana waan horti kaal saad hayaa wal gowrniyo iskowday weydisay aniga waa baasnaan ku rabay haye ma su'aashaad aad ahaan ana ka gooray wala qarar qoran ana jawaabta bixiyay miyay taqaanaa ani miyay taqaanaa ani miyay taqaan anu dhiwana kaal inni yalla anu dhiwan miin diga kana horta kaal wadu miyana taqa wadu miyana taqa dawra qof ani waxba ugu su'aalaysa gabadhi isgoon walaal aan baa la su'aalaya soo aan baa ninna waa yaa su'aalo ani ma tidri maxaa leeda marka bal ka hadal bal waxa dhahaysa aragni aniga bal hadal qof kaal ma khasa baa qulaa ma khasa baa qulaa abaagaadi su'aasha ay weydiinaysay sheeg ana ku sheegay walaal waxaan la jiido yaraada wax markii laal carar orda ka war وريا اللي وراني محاك عقلنا هذا لو كذا سو اشك جو حق افكو وقف شو افكو افكو جاي اكشن ور هذه قالوا لي نو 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 baad baan soo waayo aad ma u dhigisteen inta daawanaysay in maxaa kuula yaabnaayo aad xasuusi kartaa wallahi haddii waxaan xasuusi kar ma jiro wax yaalo badan aan ka helay ka hadii arana ba jira awr culus ku keen ana garan ma garan ma garan ma yeelo samayn soo arub kaadi adiga waxa garan maysa aga awr culus weynaan awr culus ma hadir ka tin ka saartaan abrahaj kan daawan jiray ma dhaxanta ka daawan jiray hadna ay ka soo roodo yaa hadu ay ka soo roodo halkaan joogay farxad aan taaganahay haye maxaan oo dhaafay haan soo ka dhaxay aan soo gaaray debenta sheegaysan la yaabey maniga been sheegayaa saad been sheegayaa waraa ma walaal haddii raas aan daawan jiray haddii meenaan fuqaan qaado dunisa gacan qaado ha gacan ma aan kartoon baa mid meel yaale kartoon meel yaale qofaan hay macna laakiin barnaamijka jubnay dadna barnaamijka jubnay hawl baan wadanaa barnaamij la inuu kaado hawl baan wadanaa wadaa inaa daf baas ka soo kaayelay laa daf soo yiri mana wadanaa hawl baan walaal inuu saadi gacan baan qaadaa iyo waxaan ay u oran adeer ma maqlaysaa anuu waa gacan fudud ay hooyay inta gacan ay istaareen taa waa faas siyaasa hawl wadanaa yaa hawl wadanaa aniga waxa ay u oranayso inaan dhimir ka ciyaarta maaniga haa yaa waxa uu sheegay ramisan waxa uu soo noqonayaa hawshe hawl wadanaa haa hawl ba shaqan oo socda arban kaadni hada hawl lahayn haa mid kaan duc ka yeer ka kale haa yaa kaal maana noot istaan maana adeer ma maqlaysaa hadu xagaa naga la qaadaa adeer kaale
نيع لا كو داتادو دبا سانا سوتاي ما قرنا يسوي تجيس ما قرنا ورغي ما حاجه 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 ما كذا ما يقول شيء ما كذا وادي انا بحق سوري دني سؤال بلا وديني جاي سيرو دح بحدي ما كذا باش دعل كاس الله يا بنا يا هذا ما قال تشو حمل حمل ذا قف سؤال بلا وديني ما بعرف شو سؤال بس سؤال بس شو حق الاسئله يا اي وريا انا ما بغيت انا ضد الله هذا يا ورد برنامج شكرت هذا ما هذا الله الله ورد كره انا انا خاطر تاع معنا ما هذه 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 لفتي يا يا كل يا كل سعودي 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 هذي برنامج كانوا كلا ما سووا لما سووا قالوا برنامج كان ما والله قال هذا مكوي يرني هذا هذا كان حيا ميلا عنو كلا ما قالوا صح ورا هذا قال ميلا ثنا بورد كارو ثا يا ما إنا ثنا بورد كارلا يعني شو ديجي بورد كار محلية لكن أنا سؤال لو يديني جاي بورد كار محلية بورد كار محلية ما بفهم ما بفهم إيش سووا حما وقرني سكفر سووا والله قال قال سكفر إيش سمعي ما والله حقك أنت قبل ركب الله لنا هذا كار دمر بات هذا كار دمر بات ما تكني أنا وريا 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 ما قعدت وريا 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 هذا انا ديار باو انا اي وي مركه سؤاش waxay ku leedahay waxay ku leedahay su'aash wax markii la jiido waxa ku baxay si yaraa waxa ku baxay sar ma waxa ka gal waxa ka baxay ama is socoteen salaam su'aanay bal ku hada diyo hadeen in balaad taas waa qodob baa taagan balaad earphone gaas ka helay walaal yaa tay balaad maal sidii eeso haas dii yaa maana hada maxaan kartaa aniga waxaan afka u gelin waxaan su'aashana waxaan ina afka noo gelin maxaa wiiyo oo su'aashana leeyeen bisugo yaa walaal laastiga ninka wararsanaga daayo ayo laastiga ha laastiga haal urkaad maxaa laastiga oo hada maxaa ka qaldan tan fahansi marka la fursad aan ku siiyo wax kale ma isdii marba ukaad hortaan riixina aniga saatan yaa naga adagta macna kaar si wax ka yaa taa ugu dhimanay niyo ugu dhiman marka hortaas aan leeyahay fursad kale hadaan ku siiyo wax kale waa isdhihi lahayd ma jirtaa ayo aad may ninkaan bal waan su'aasha bal raw balin oo dib loo yidii bal horta bal ana waan hadal waraa iga daniyo yaa ku jeestay inaad naan jeesayna samacna yaa waa tahay daawadayaan waxa filaya in badan inaad qososheen baraankigii lagu sameeyay bulshada garoowe oo uu sameeyay Cabdiweli iyo nin oday ah een Cabdiweli bal galabta ka waran baraankigii inkastoo ayse galabta kuugu horeeyna hore u sameysay bal galabta maxaa kaaga duwanaa ee baraankiyadii hore maxay kaaga duwantahay aad iyo aad een suuusi waxa jiray een galabtii dadka qayb badan oo kamid ugu fahmeen oo ugu garteen inuu yaani aan baraankigii sameeynaayo asaate barnaamijka maanta waxa ay gala qayb qaateen nin oday ah oo kamida martay asxaabti aadiya abantul way la yiraado oo kamida asxaabta sida tooska ugu xiran barnaamijka soo weesiyo su'aalaha oo in badan martay su'aalaha weydiiseen een isku soo duubo barnaamijka public prankiga oo aan filayo markii la fiiriyo kan kuwa laga dhex qasiyo dadka inuu yahay ki afraad bunoqonaya maanta meki afraad weeyo oo yaani dadka laga qasiyo aadiya sax marka waxaan leeyahay bulshada bal wixii commentiga ah halkaas ku soo bandhigtaan een siyaabaha waxyaalaha inigu qosliya oo aragtaan iyo fikradihiina laftigooda aan u bedeli doono ficil insha Allah diyaalira waa tahay een waa run inta badan asxaabta een anagu commentiga moogtay waan akhrinaa oo dadku waxa dalabkooda waxaan jecelnahay inaan daawadayaasha aan maaragtay een u sameeyno marka inta badan dadku waxay ku celiya Cabdiweli hanoos sameeyo baraanki een mar walnana waxaan anagu ka turjunaa een waxyaalaha ay dadka daawanayaan ay xiiseynayaan een markastana waxa u taaganahay iyagu waxay markaas ay idea ay rabaan marka kale waxaan u soo wadnaa dadka een barnaamijyo funny ah oo maaragtay ayuu jilniin caadi ah kuwaas aan rabno dadkeena kaga qoslino ila qosala bal commentiga ayagana sidee u arkaan aadiyan waxa kasto aan xiseynaysan iyo wixii maragtay markasta ee hoos noogu soo qora anaguna de mar walba waan akhrisanaa commentiga waan idinla joognaa aadiyan like share commenti subscribe subscribe asxaabtaada la wadaag adiguna
daawo aduuna daawo sidoo kale page kana soo booqo page kaas way iska caytay iyo galeer show aad iyo aad aad baad umaysantay gabal media waa television iyo soo aad iyo aad isaga qabliisa gabal media television ha lagu yaa aad iyo aad baad umaysantay bye bye.